madaxweynihii hore ee koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan oo maanta loo diiday inuu u safro magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ayaa faahfaahin ka bixiyey is-horistaagga lagu sameeyey safarkiisa. dhammaantii salaama iyo saxaafadda iyo dhallinyarada iyo dhammaan dadka niska kooyay, assalaamu calaykum. salaam ku baada, aad iyo aad u mahadsan tihiin. runtii wasiiradda iyo senatarkan waa u mahadcelinayaa solidaritida ay ii sameeyeen. runtii aad iyo aad u mahadsan tihiin. runtii wax maanta dhahay ani runtii aad uguma hadli karo, sababtoo ah waxaan filayay maaha, marka waxaa filaysaa in aad looga hadlo oo laga hadli karaa, sababtoo ah waxaa baydhabo ma tegi kartid. ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filayay maaha, marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay. marka idinkoo raalli ah, runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo, maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey, beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa ilaahay baa weyn inaan meeshaas tagaan rabay, shalay inaan baxanaan rabnay aniga. shalay waanan hor istaagay, waxaanana yidhi 6 saacadii la gaaro eraboorka laguma degi karo. markii waa iska runsanay, laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn, wax ku talagal loo sameeyey ahayd, sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo eraboorka waa la hadlo, waxaan ku yidhi warratanna odayaan ahay diyaaradda waa ii kiriisan tahay, wax kasta sameeya hataa la ii sameeyo oon si oon adiga tixgelinaha laigu sameeyo waa 10 daqiiqo degaysa diyaaradda shalay. waan filayay in la ii sameynayo runtii, laakiin maysan dhicin, lama sameynin anoo tii la yaaban. haddana maanta 1 saac eraboorka galnay, saacaddaasaan kasoo baxnay anaga. diyaaraddeena qaadi laheed waa la diiday, waxaana diiday hebelaa diiday hebelaa diiday sidii loo lahaa kulley. marka dambe diyaaraddii waxay tiri 6 saac la joogaa, intaa ka badan nankaana waa la diiday. runtii falkaas faal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye, wax hadda anaga na qabtana ma ahayn. ani inaan meesha tago, runtii maamulkaas waa la ogyahay, aniga dadkii un dadkaa dhistay maamulka reer koonfur galbeedaa dhisteen, laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayaan ahaa, waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan eraboorkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay. waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beesheeda ay leedahay. inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo, runtii hadda aniga ma dhihi karo, marna ma dhahayo doorasho. waxa meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasaruufayo waay, inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa. laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago, odayaasha aan u tago ninkuu rabana wax kasii darow nagu sameeyey. anaga oday dhaqanaa leenahay waa la ogyahay. cabdiaziiz aniga dhowr jeeraan wada aragnay, madaxweyne cabdiaziiz dhowr jeeraan is aragnay, weligay waxaan kala hadlayay, waxaan dhihi jiray niyow anaga odaygeen ixtiraam, odayaan leenahay waa la yaqaanaa, odaygaas kala tasho, odaygeen ixtiraam. waxa hadda cabdiaziiz iyo maamulkiisa sameeyey u hayaan wax saxa maaha. aniga hadda waa ka joogi karaa, haddaba dhowr san haddaba hel ma haynin. aniga koonfur galbeed saan kaga tegayn waa la ogyahay. kursiga cabdiaziiz dadka hadda ku gumaysto wax harta uu sameeyo, ani ayadoo weliba maalmayo dhiman tahay aan inta ka tegay doorashana ma gelaayay, nabadayaan ku yiri waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin. cabdiaziiz siduu ku yimidna waa la ogyahay, in musharixii botashalka ahaana midna laga eriyo midna la xiro, kuwo kalena loo handado. asigana hadda inuu yidhaahdo wax alaala waxaan arka waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojinaa, wax shaqaynaya maaha. runtii aad iyo aad aan uga xunnahay waxa meesha ka socda. reer koonfur galbeedoo waxaan leeyahay wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto, hataa cabdiaziiz ma anfacayaan. waxaan leeyahay wax ayagaha laga waantoobo, wax wax na taraaya ama na anfacaya ama wax noo taraaya midna maaha. marka runtii waa ka xumahay sida hadday wax u socdaan. marka dadka waxaan leeyahay reer koonfur galbeed, nin walba wuxuu mudayaa in la siiyaa roon. anaga maanan mudnayn in maanta eraboorka nagala joojiyo, ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yaryar suuq inta laga soo qabto la yidhaahdo ayaga id matala uma mathalka naga la diido, taa ayadanana ma qabato. runtii waxaan leeyahay reer koonfur galbeed arrinta ayada in laga waantoobo, laga wada hadla ayaa fiican. madaxweyne cabdiaziizna waxaan leeyahay, madaxweyne sida hadda u dhigow haysid adigana kuma anfacayso, anaganana ma anfacayso. maxamed amiin cabdirasaaq aada maclimo, bulsho TV muqdisho. hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Dahab Shiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga Dahab Shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.